waxaa wasaaradda tii ahayd degmooyinka ABC sekretariya meel hor degmooyinku way wada leeyihin, laakiin dee sekretariyadaasi ma ku wada filan yihiin. Markaan halkan kuugu hayo xilli baan xogta sheegaysa tirada dugsiyada dhexe iyo ta dugsiyada hoose ee way kala badan tahay. Meelo badan baan kuu sheegay oo aan dugsi dhexe lagaga baxo ayaan dugsi sare aan lahayn. Dabeetana waxaan ku soo rognay oon nidhi halkii naasa ama gelinka dabaha lagu dhigta ama habeen hala dhigtee ayaa lagu dhiganayaa.
دوين وقنا هاي عقبضة بدا بجرا أرض يلا ظهور الأريا شوجا حتى واحد كوفا كرنا وصلت كي هراء هاي ده عالم جاي عصيدا نو قرني كوتشري rural school transportation system ما سمعين كرنا ومن راهنا وار انت اسكول دو تمالها غار خدوا كرفوجي هني انت كو اسكول دو اسكول كو يالانة أكروباسترولست كا إدت كو أي دهس تيكو بدي يهاي من راهنا انت هابا هال دوكسي سرا دي حدا لوغة نسيا دي وتنا بس كاسي ها كيرو هدو دو دو واحي بنا ساو او انت هاسو بس با با اوو دي كرنا خرش كودا هاد دي لسو اي بيا با ايب كبا انك يبقى شو دكو دقيب غادن ايه هيدو مالا من تنگره كرا دي عقبادا هاسا اندوو حيراني وانو دلالنا لكن تي اهايد مشاريع دي ميسانيات دا وانك يدو كودا عناو حلقة يگو وانو كبو دني كودك قدراسي دا قارا كانو بني iyaguna waxay u gudbiyeen hawlaha guud hawlahi guudna kulamaan laba jeer la galnay de waxaan rajaynayaa in ay noqdaan hawlaha in dhismayaasha dugsiyadu inay ka gudbeen oo aanay de kuwi la joojiyay galay hadii ay galaana de sababta loo joojiyayna mid qaran un bay ahayd waajibaad qaran ba ayaa lagu gudanayay dhismayaasha tala tayadooda wasaaradda hawlaha guud baa wixii saaran injineer bay u dirtaa marka aan la bilaabin uu eega ilaa meesha laga dhisay amiye ku habootay leefalka saalinantiga iyo cusbada meeshu jihada loo jeedinayo halka laga dhisayo de way eegan laakiin de waxyaabo jirin iyo force majora oo aynaan tuufaan hadduu dhaco miya wasaaradda hawlaha guud iyo waxbarashada iyo gudiga qadarsiyada iyo shirkadii midna kuma laha khald laakiin waxaanu diiwaan gelinaa iskuul kasto oo dabayl ka qaado ama saar noqda dabeytana waxaan dhahnaa lacagta ayaa bixiyay mahayad mise miisaaniyadda shirkadda dhistay teebay ahay xilligeeba la dhisay in analysis lagu sameeyo inuu waxaan yahay de wax dabiici ah inaan joojin karin iyo inta uu mesela hadii shirkad gaar ku ay dhistaa uu noqdo ama hay'ad gaar ku ay dhistaa noqdo de markaa in talaabada ku haboon laga guto de kabkii waa ki agaasiba guud sheegay yiri maxaan ku jiraa saddex biloodkii hore si loo hubiyo ayaa keentay iyadoo la hubinayo hadaanu haynana de waxa iimaanaya dayac marka de waa lagu sii daynaa saddex biloodkan xildhibaanadii hore mid baa waxa ku jirtay kab baa jarteen buni anagu kab aanu jarnaa ma jiro mid aan soo kordhina booyaan hadii saddex biloodka hadii kaa lagu qaybiyey studentka tirada ardayda de way noqday waa laga yaabaa inuu qaarkood wax ka dhimo qaarna uu kordhiyo soomaaha de taasi golihi wakiiladana saasaa lagu soo gudbinay waana lagu soo ansixiyay taas waxaan filayaa inaanan ugu eedeyn laakiin waxaan ogahay marka la furiyo inaan maarin dhow maqli doontaan qaarkood oran doonaan waxaan dhalaga jaray kab de hadduu haddana waxaan rajaynayaa inaan gudigii wixii saareen doon yeedhaan oran ka jawaab iskuul hebelaya maxaad uga jartay ilaa adigiiba sharciyi soo saaray ugu sidaa ku qayb iskii baan ku fulinay xildhibaan marka ka hadlay cabasho ka timaaday ay isla ogaanayno leenay salaam alaykum.